ريشي دونا قدر العقيد أو دان توان كون أو دولار أو كغا قيب قادان أيو يعني ديها فرنا خدمية لبا آمي وحن قب حنا يا مالي دين تاليغي وقري مال قري تاوغو بادان بان كبحية إنو يا وروش على وان يسأميني أملي مالقنين تاشن شربان مالقنين قاطي مركي وهو الرئيس وحن قاطي دلينكا أمل باق حرونتي سمقال قناعسيت كدق مدى توقو تشالا يا ماندا سيرس ميودا فرطي وشيق اللباد إيه برنامج كود ميه waa barnaamij lagu maalgeliyo haweenka kala duwan ee degmada Togwajale wana barnaamij guuleystay oo ay ka faa'iideysteen haweenka kala duwan ku ganacsada magaalada ganacsiga degmada Togwajale sidoo kale amal baa Togwajale dhan $10,000 ugu deeqay suuqii gubtay ee magaalada ganacsiga degmada Togwajale iyo maanta si rasmi loogu wareejiyay gudiga qaraar runtay suuqa magaalada ganacsiga degmada Togwajale isagoo baaq u ballan qaaday shacabka iyo sidoo kale ganacsada magaalada Wajale ee baaq u diyaariyay qasnad aanu dab ku marin isla markaana ku keydsan karaan lacago kala duwan amal baag ayaa baag inta badan ka shaqeeya horumarinta bulshada sidoo kale diirada saara dadka danyarta barnaamijyada maalgelinta oo sameeyayna waa mid shacabka magaalada ganacsiga degmada Togwajale ay ku diirsadeen warna waxa hadda furay barnaamijyada hoggaamiye qaybtiisa labaad ahmed hadi oo ah madaxa hawlgelinta ee baag amal baag ee Soomaaliland iyo sidoo kale cali oo ah maamulaha laanta wajale soo kale waxa halkaas goob joog ka ganacsada kala duwan sidoo kale haweenka kala duwan ee magaalada ganacsiga degmada Togwajale ka fariisan doona barnaamij koodmiye qaybtiisa labaad amal baan ku jaalay waxay fulisay mashruuca la oran jiray hoggaamiye koow hoggaamiye koow ama hoggaamiye too oo loogu talagalay dadka ganacsiga uu aad u liito inuu kor ugu soo qaado mashruucaas wuxuu ahaa bila macaash habraftu noqofka laga ma doonayn yaani qadarka lacageed la siiyay un baa la doonayay inuu soo inuu sanad ku soo celiyo ama 10 bilood ku soo celiyo maanta waxaan furanaa wajigiisa labaadba furi doonaa ka saddexaadna xilligiisa aynu isku iman doonaa hadii ilaahay idmo 2022-kii waxaan kaloo bangiga qaybta wajaara ay fulisay dhalin kaab oo loogu talagalay in taariibka laga ilaaliyo dhalinyarta kaasi oo ahaa isaga laftiisa qartu xasan ahaa wax macaashana aan lahayn laakiin wuxuu kaga duwanaa kan wuxuu kaga duwanaa 50% qofku u qaadanayo 50% qofku soo celinayo dad iyo ka faa'iideystay hoggaamiye laba aad u badnaayeen ilaa 60 qof bay ku dhawaayeen hadii ay rekordka uu aad u wanaagsanado loogu dari doono hadii la ilaado qasnad ama aanu dab ku marayn saan ugu tala galnay dabka aanu marayn shub ah ayaanu sameynay dadna waxaan u baahanahay oo doonaa lacagteen inaanu xafidano halka dollar ee halka ka gubtay halka ganacsi ka gubtay qaranku ka gubtay si hadaba taa loo daboolo waxaan sameynay qasnad aan dabkuna aanu marayn aad u weyn cusaan dadka rawashaar in lacagtooda ay ku hayaan shandadaha ay ku hayaan inay bangiga keenaan magaca aaminna saasu noogu baxay barnaamijkan hoggaamiye waa barnaamij aan ugu talagalnay horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga haweenka. Bangiga Amal wuxuu intii uu Soomaaliland ka aasaasnaa wuxuu xoog saarayay inuu dhiirigeliyo oo uu kobciyo ganacsiga haweenka. Halhayska bangiga Amal waa horumarinta ama soo saarista ganacsatada beritoole ka maanta waxaan bulshada reer Wajale halkan kaga wargelinaynaa in bangigu uu dib u furay barnaamijkii hoggaamiye oo ay ka faa'iideystaan. Qodobka labaad ee maanta xafladeena ay taarantahay waa inaanu deeq lacageed aanu ku wareejino guddida ganacsatada suuqa Wajale sidaan ka warqabno dhowaan waxaa suuqa Wajale ku dhacay masiibo weyn oo ah dab aad u saameeyay. Haddaba bangiga Amal faraciisa Wajale wuxuu maanta xafladan uu ku wareeji doonaa qadar lacageed oo dhan $10,000 oo uu kaga qayb qaadanayo dib u soo laabashada iyo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqii gubtay ee Wajale. Magacaygu waa Safiir Sheekh Xuseen,
waxaan ku noolay degmada Togo Jaale bangigan waxaan ku xidnaa muddo 3 sanadooda maalgelin baa la sameeyay ee maalgelinta 5 jeer baan maalgelin qaatay markii ugu horeysay waxaan qaatay dhalinkaab waxay igu xigay hodmiye ee gaari baa la iibiyay tuqana ee bichaas kale iibiyay maalgelin kale oo meheradeed baa la sameeyay alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku faa'iiday deynkiina waan iska bixiyay waxba la igama laha ee banka waxba la igama laha insha Allah waxaan rajaynayaa kamaantana inuu Ilaahay igu guuleeyo oo maxay ahayd aan ka qayb galo ayaan insha Allah rajaynayaa bangigu waa bangi aad u fiican macaamiil wanaagsan oo ku xiran baan anagu nahay shaqaalaha bangigu waa shaqaale soo dhaweynde in bankiina faa'iiday dadkiina waxu taray marag waxa ka amaanta aqalkan oo aan u bixin karo aamin aamin waxaan ugu bixinayaa maaliyadda intaa leegay uu geliyay ee bankii uu deegay magaaladii yaan oranayaa oo maanta Togo Jaale kuwa ugu waaweyn ka mid ah waxaana furayaa markaasiga ka furaynaa maalgelinta ugu badan banka bixiyay inuu yahay gaar ahaan wuxuu sii leeyahay danyarta kuwa ugu danyarta ee suuqa ku jira sida khudradleyda iyo xaayar yar ah ee soo hamoonaya ee soo gelaya ganacsatada ee higsanaya wax فإذا هيك سنة يو آد كعنو سيسي